waxaan siinayaa brief yar baan siinayaa ku saabsan wadooga maanta waxaa la arsixiyay komishinkii qaranka saddexdii xubnood ee komishinka madaxweynuhu soo gudbiyey 03-09-2022 guddoomiyuhu siduu sheegay waxaan isla maantaba aan madaxtooyada u gudbinayaa haddadaasaan u gudbinayaa go-aankii ansixinta komishinka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka isla maantaba guddoomiyuhu uu saxeixay isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada waxoolo arrintaa komishinka ah doorashooyinku aan ugu harin ka waxaan nala socodsiinaynaa isla saacadda iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geenayno madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono aadbaad u mahadsantahay. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.